xilli saacadihii la soo dhaafay magaalada Jowhar ay ka da'een roobab xoogan ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku sugan kaamamka ku yaala xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Shacabkan oo ku jira guriye ka sameysan cooshado ayaa sheegay inay wajahayaan xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso dhibaatooyin dhinaca biyaha kaga yimaada xilliyada ay da'aan roobabka iyo marka uu fatahaad sameeyo wabiga Shabeelle, waxayna baaq u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee kala joogta dal iyo dibad, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Ayaa unuqo roob na soo saameeyey, Ilaahay qeyrka noo keenay. Unuqo waxaan doonaynaa inaanoola keeno bacooshiman siisiyeeri marqaneeco inaanoola siiyo hooy noola dhiso. Dad maskiin ayaanahay, inaanoola maciino ayaan u baahannahay biyo ayaan dhex jiifnaa. Waa ujeedin cunuga maskiinka ayaan haastaa, ilmo yarna guriga ii joogaan. Hadda intaan xadsaan ay u malaan ahay waa ujeeda cunugan maskiina ay noola maciino oo bacooshiman Ilaahay imku darnaada noola keeno marqaneeco wax walba wuxuu Ilaahayniga soo qaado inaan ugu miciintiin. Xal waxaan soo gaari roob intii shalay intii xalay wasda'ay ilmihii waa meel ku haasan malaha. Waxaan u baahannahay guri, u baahannahay guri xawnaas daraad intii laga helaayo bac sisiyeeri go' oo hugsano. Waxaan si usii baahana dankas roobkuna usii daayo baahi meela ilmaha geyna malaha. Waxaan u baahanaa cuntana siisiin guri iyo bac ee duun soo horumarsiinaan jecelnahay. Bacahad u baahana tinaal soo gaara un baahana unuka sisiyeeri geyna go'oon hugsano oo baahana waxaa cunnana malaha. Ilmaha saan hoosnaa jirjiraan xaamila ahay cunugna sitaa ilmaha kalena ak meela hojojo waxaa siista malaha. Rafaadna waanahaya, rasina waanahaya, bac ma haysano, wax oon ku noolaana malaha. Rasuxumana waana haysay, Google ma haysani, gogoshiinu fashaqay naga tahay, waxa dhanba fashaqay naga yahay, wax ku noolaana ma haysani. Dhiiqaana saan ku dhaafa fadhinay inuu guri noola dhiso aan ku rafaadsanahay, aan ku salacsanahay, inuu guri noola dhiso aan ka codsanaa oo na nolo noolay oo nolol xumana na haysa oo raashin iyo guryahan waxaa naaga soo horeeyay raashinka noola siiyo. Mahad Muuse Mahdi Mahad arkay warbaahinta City magaalada Jowhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.